السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمان أصحاب تقالية سيتهين في عنتهين من نوات قبتين إلهي إذن كي سوى إذي رجينا ملك سؤدون كجوكتان وما موانو إيا مركلة إيا برنامج كي عافي ماتك رير دبي رير دال والكم إذي الله هاي أصحاب تنهر وإذ سلام أصحاب تنعصب إذن كان السور دواذا والكم خير بدني فرحة إلى يديك رجينا سود هذه برنامج كعافماتك وأود جعلنا هذا مانتين قاسها دمر كأيا سحبت غالية ما شاء الله دمانتين دمانتين وإذا سلامة تيتين مفايدين من نبات قبتين وإذين حيثي إلا بدأ برسيديو هرم وجوغو إن شاء الله خير هي وقتي إله وبركاي هذا نبع سبتين سود هذا ويلكم ويلكم كو سود هذا channel كان إيه channel لذينا كلبا ويلكم بيل كتابة سبسكرايب سمي نلف ليس ندعي إن شاء الله وقير أذيع أنا وحنا نجف إيدي قير الله كديكو وما هاد سنتي هنا سود وهذا سلامها دعاء سود وينتا يا نو إذن حيس حيس يوتيوب ما إسكو حيس ما هنا ما شاء الله ثلا يا ثلا يا هاي نو يصير يقال لي رأي الصوت رأي هذا باك جراوند ما إسكو مجعلي إن عندك إذن كذا صوتورة لكن رأي هذا هي عاد عادة في عن إيه ربنا كوعي عرايو سو هاد قيلة مغشان إيه دول قاتا كومون كاستك مسو جوابي كري واسج علاي إنان كسو جوابو هادان كو هاليالا وكو سو جواب هادان كو سو جواب واي رالي هو غير بداني فرحة دا إلهي كاقر جينا مهيمة دوا إن هرت برنامج كان أدقي ستد إيه إنت برنامج إنت هاليشد وقتي قالا كو بركي أذيغاني وحي كا أنفعو كالبح diyaarada hatta waxa way waray wada naftirkoodiya korkayga murayaan ii thirwa ii dhaw marka diyaaradaha faanka ciyaalka ya if you can only see meshan joogo masha Allah shimbra hatta iska qeexelinayaan ii sabr ii sabr ii sabra en wa in salaama soo dhawaada tiqaasa hadda ii rabtid nambarada layga helo waa kuwa hortaada yaalo cod ii duub magacaaga ii sheeg insha Allah halkaaga waxu ka saar dagdag alha ka dhiga halkaaga khair badan iyo farxad taas waa taymeent dagdagta waxaan ka wadaa khair iyo farxad waska farxsanahay mararka qaar kood anoo daalan yaa oo farxad iyo yaa iga muuqanina barnaamij la jiida maada mararka qaar koodni anoo waska yara farxsan ilaahay noo saaciyo dhamaanteen adigana allah ku siiyadi anigana sidoo kale dhamaanteen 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 seetaa mufayda mufiican tahay manabad qabta halkaada ka waran haddaan nagu cusub tahay soo dhawow asxaab badan oo nagu cusub ay u jeedaa qof kasta oo subscribe sameeyo dhinacaas ay uga jeedaa dhinaca dambe email site dhinacaas kale ah qodas ay uga jeedaa wa insha Allah en soo dhawaad haddaan nagu cusub tihiin channelku waa channel waano waa channel dabiib nala soo fariiso waxyaabo badan aan laga hadlaa waxyaabaha qaar waa kala xilxilada gruubyadan geeyaa gruubyadan isku hurgufna intana xoogaa yar yaa oo idin yar qafiifiya inta hadan weerar ku soo qaado duqmaa mahiblaya la dhigi doona umaleena weerar saas ma jecli waa duceeyaa adinkana duceeyaa ilaahay noo aqbalo inta dib oo haysta dibka allah ka dulqaado en runtii hadii laga hadlo sidu xaalkeenu yahay oo laga dhidhiyo laga ya laga dhawaajiyo xoogaa waxaa muddo dad badan inay dib ugu noqdoona nolosha dibna ay waxay fali doonaan ma aqaano hata actionkaaga ani waa ka baqaa haddaad intaad wax dhageysato wax ka fahanto fadlan weerar ha qaadinya waa idinkii ilooba markasta waayo waxaa laga yaabaa hadallada aan ku hadlaayo inay idin damqaan idin xanuunjiyaan wax idin xasuusiyaan xal inaad gaarto inaad isku daydo marka wax caafimaad iyo koolkoolis iyo nafaqeyn iyo farxad farxad iyo dhacdhac arrinkaas hadduu yahay habiya ahay maasha allah haddaad dhegaysatid oo wax kala baxdid qeyr waayo qeyr allah kaaga dhigo laakiin hadday noqoto inaad dib isku fiirsato ood arrimo badan yaro hurgufto wixii kasoo baxaayo mararka qaarkood farataagtaagay noqon kartaa mugta adigana waanadii iyo wixii kuma wada gaarin marka wanaag la raadinaynaayaahe nin ragaa daa tahayna sidoo kale qof dumara daa tahay sidoo kale weligaa sabar weliga uruurso wixii aa aragto oo war iyo waana ah tartiib arrimahaad uu xaliyaahe daf ha dhihin waayo ani waxaan kuu sheegaa khayr allah ku siiyo dad badanaa si qaasa ula hadlaa arrimo iskala ma aragta sheergareynaa isla fiirinaa go-aan isla wada qaadanaa kabaxdi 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 halaga yaaba qofkaas inuu go-aan qaato
marka adigoon aniga ila shaqaynin ama aan kula shaqaynin ama cid kale oo waalidii walaal iyo culumo kale iyo dad iyo aadan weli kasii aqoon kororsanin oo decision fiican oo degan oo waadixsan aadan gaarin daf kaliga arin haddaad tiraadid maybe waanada way kaaga dari kartaa. I'm just saying marka tartiibtaada noqoyaahe dad badanaa arkay markay wax dhegaysteen barnaamijyo badana ani hawada mariyay ayagoo markaas qiiradii wixii isxasuusiyeen la kulul inay iisoo galeen qadka. Marka inaan la soo noqdo waa anigana idin dhaho maadaama saaxiibii tihiin qaarkiin aa fadhidaan aniga masajyay duubteen meelo badan ku duubteen ani xataa fresh fade igu noqoteen isoo heli weyseen ka raalli ahow ka raalli ahow waanada weli ha kuu socoto decision ha gaarinya insha allah insha allah tartiibtaada noqo adiga ha iskaga darin yahe adiga ha iskaga darin hayhe. Barnaamijkeena maanta wuxuu taabanayaa maxaa sameeyaa waa ya maadaama meseja badan laysoo diro oo leeleha maamo waano saasaa arkaye maxaa sameeya saasaa arkaye maxaa sameeya waxaa sameynaysid kheyr allah ka dhigo laakiin waa topic waa run oo maxaa sameynay hadda waxaan soo qaadanayaa topiga haddii hormoon shift aa isku aragtid ama hormoonkaaga uu dhaqaaqo caada qalqal xanuunaad ciladaha ma aragta lagu sheegay jirka which damage ah kan ah kuu ah kuu ah maxaa sameynay gabdhaha ugu badan waxay dhahaan maamoy brooyina laygu sheega maxaa sameeya maamoy tv-da ku xirana la yiri maxaa sameeya maamo ugxaantiya ebraha lay dhahe maxaa sameeya marka wixiio dhanbo maxaa sameeya kusoo ururtee waa runay maxaa sameyne okay hadal badan ahaan ma buuxiya dhahan soomaali hadal haduu lasoo koobi karo ilaa hadda ma socdeen waa soo wadnaa marka raalli ahow waa runtaa maxaa sameyne inaad wax qabataa rabtaa inaad soo dhiig celido inaad maaragtay nafaqo hesho inaad filtrayso dhiiga inaad caloosha bixido inaad hesho farxad iyo nasasho iyo guul iyo waxaad adiga intaad qabsatay ilaahayna kugu guuleeyaad rabtaa soomaa raalli ahow intaa isoo raadisa inaa iweyse raalli ahow waxyaabo badanna isdaba mareen raalli ahow raalli ahow raalli ahow ambuwaa kula jeclahay inay sheekadaada dhaqdhaq kuu noqoto ama hersare kuu noqoto maxaa sameyne maxaa sameeyaa is actually waa warkiyo isku kooban waxaasi waxaasaa laygu sheegay maxaa sameeya okay hadday caadadii joogsata hadday soono noqoto hadday tiro badan tahay hadday xanuun la socdo horta ogow dad badan kuma ogo waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga fahmin walaalaha fahmin waalidkaa fahmin adigu u sheegan dhakhtarkaada fahmin u sheegan waxa kaa dhiman inaan la ogaan karaynin waxaa la yidhi indhahaaga kuu macalinay sax adi naftirkaaga indhahaada kuu macalinay xabiibtii maxaan sameeyaa maadaama aad tiri adigu horta maxaa cuntaa maxaa cuntaa waayo nin walba wuxuu cuno oo ciidamaya dhibaato badan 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 waxay ka timid waxaad adiga cunto iyo xilligaad cunto okay xilligan baahdaan waxaan kasoo gaaraa cunaa ma jirto jirku wuxuu rabaa nafaqo subaxii duhurkii iyo galabgaabkii ama habeenkii fiidkii casho quraac qado casho nafaqo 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 intuu dhexeysa xataa nafaqo haduu ilaahay ka raalli noqdo marka adigu maxaad cuntaa cuntadaada waase mideeda kale dhibka maanta aan sheeganayno waa dhib horay noo gaaray meeqa sanaa jirtaa isweydii inta badan ma naqaana meeqa sanaa jirnaa xataa 30 maan jirnaa 40 maan jirnaa 20 maan jirnaa 25 maan jirnaa ma naqaana because ma la qorin dhalasho soomaaliyeed cisbitaalka ku dhashay lasoo qaaday oo la ogyahay male gabdhaha qaar waa la qiyaasaa 40 jiraa lagu qiyaasaa 40 xoogaa lagu qiyaasaa 10 ma gashay ma gelin waa ma yartahay ma weyn tahay ma cimri degdegtay maxaa qaldan I don't know marka waa fiicnaan laheed in ilmaha dhalasho loo sameysto oo la yaqaano maalintay dhasheen taariikh ahaan la qoro so maxaa taariikhda looga baahan yahay 30 sano haddaa jirtid 3 sano oo dabiiba u baahantaa oo nafaqeyn ah oo aadan insha allah ka lixleexanayni noo qiyaanaya noo maraq digaag noo salid cadeey noo baahi noo nothing may straight quraac qado casho maxaa kaloo soo raaco dhirta caawiso jirka oo qiyaas lagu qaato dhir badanaa ma soo koobi karo haddaan ku dhawo kuu soo kooba ma soo koobi karo laakiin
dhir badana waxaa jirta hormoonka balance garayso ama caawiso balancigiisa. Ka raalli aad ilmaha yarka iskuutir horey gadaal u wataan qaybtan fadhiya u dhow. Okay, markaa qaadatid dhirtaas oo qiyaas ku qaadatid, maxaa la rabaa? Quraac wacan ama qado wacan ama casho wacan, cunto aad ugu xilatay nafaqo ayaa la rabaa, nafaqo ugu xilatay. Okay, waxaa la rabaa qudaar aad shiidatid haduu ilaah yiraahdo, oo qudaara oo biyo aad ka dhigatid cabitaan, oo isla markiiba toos dhiigaaga u raacdo, ood ku nadiifsato jirkaaga, ama aad ku soo nafaqo celiso. Qudaara isku jarjarato oo markaad cuneysid aad dareemeysid wax nafaqala inaad cuneysid. Waayo ogow, waxaan ka imaanay baasto kulul iyo suugo iyo dhandhanaankaas, waxaasaa ka imaanay, ama bariis iyo hilib la isku kariyey iyo waxaasaa ka imaanay. Marka waxaan waa qudaar beerta ka timid oo mid walba goonidiisa hadaa u barato nafaqo xambaarsan tahay. Waxaan inta badan cuntooyinkan simbalka idinku keenaane inaad adigu isxil saarto, ood adigu iscanaanato, ood adigu raadsato, ood adigu alla kuuma waayo waxaa cuntadii waxaa abtidii, ood adigu isku duduwato. Waayo programkan meeshaan ka socdo dhan jurnalkan waa self service, waa waxa adiga naftaada u qabsanaysid. Okay, marka haddaan raga tahayna cuntooyinkan ku adeego, haddaa gabar tahay ood cillado kala kulanta xaalkaaga caafimaadne, cuntooyinkan insha allah ku adeego. Waxaad cuntaa iyo waxaad isku nafaqaysaa kaama qasaarin. Okay, waxaad adigu soo gadatay kaama qasaarin. Midida kale, cuntooyinka adigu aadan ku adeegan jirin haddii lagu tilmaamo nafaqadooda lagu sheego, ha ka qaloonin. Gabadha gadanaysaba nafay leedahay, nafteedeen u gadatay, lacagay u quurtay, nafteeday u gadatay, mashiinada wax lagu shiitay soo raadsatay, way soo qaadatay, way dhaqatay, way nadiifatay, way isku ridatay, way nadiifsatay, way nadiifatay, way nadiifsatay, way isku ridatay, dhag koobkeedii fiiqsanaysaa, kuu sheegi mayso, kuu ammaani mayso, kaaga soo akhbaar warrami mayso, waxtarkooda kuu sheegi mayso. Soo channelkan waa channel dabiib, waa channel waana waxaa lagugu waaninaa wixii adiga kuu roon ama wixii adiga kuu daran aa lagaa waanina lagaaga digaa intuu alla noo soo dhiibo. Soo ducadiina waa noo muhiim, siboodkiina waa noo muhiim. Qeyr allaha idin siiyo maantii maalin walba annaga dhanba dhammaanteenba dhammaanteenba. Okay, hubaal bulshada Soomaaliyeed, wax bilaa sokora ma jeclo. Waxaan arkaa gabdho badan oo dhahay malab muku darsadaahe maamoy, malab muku daraahe. Amiin, adiga iyo macaan kala fogaada, adiga iyo macaan ama sweet ama macaan kala fogaada. Waxa sida dhulka uga soo baxeen gabadhii u qaadato isbeddel hubaal way arkee, isbeddel fiican weliba insha allah, insha allah waad arkee. Okay, qiyaasta waa u muhiim hormoonkaaga. Waxaana fiican haddii lagu dhaho dambiil markeed aada isku jarjarta ka waran, wixii aada soo adeegatay hal mar haddaad dho ku siisa mashiinka ka waran ma suurtoobeyso. Maxayna dhaheen Soomaali, aqool darro abaar guureyso way ka daranta. Haddaa xataa dhaqaalihii hayso oo maanta alla kuu dhiibay, still aqoosha way fiicanta. Waayo waa wax aada aniga aan uga qoomamee ama aanan jeclayn inaan cunto aan soo adeegay markay iga xumaato aan qashinka ku qubo. So taas dembiyaa ka imaan karaya. Waxaa isku jarjaranaysid ha noqdaana waxaad ogsoon tahay, nafaqana ugu xilatay, qiyaas yarna aa ka qaadatid. Amiin, in yaroo kugu filan, hasbaqtiijinaya xoogaa yar oo kugu filan. Hadday noqoto inaad wax fiican jarjarto sida xabada cananaaska aa wada jarjarto, qaar gasho friijka ama friizaha, waa wax kuu raagi kara haduu ilaah yiraahdo. Cabitaanada haddaad soj haysato ood iswada nafaqeynaysaan, fadlan la isticmaal asiga, waayo waa lagu soo dhiig celiyaa, waa wax nafaqada u wada fiican sida rumaanka, baytaraafka, qudaarahaas oo dhan. Asigana koobkiisa ka sii, una sheeg waxtarka. Soj inta fadhiyo oo nagu xirano asxaabta kamida haddaad tahayne, adigana miskiinta halkeeda koob ha sii. Marmar waxaa jiri karta, ka raalli ahaada qofaa nolosha la sheergareynaysid oo maraba ku dhahaa oo shaax cadeysa cabaayo ama shaax ingiriis xataa cabaayo, dadka ingiriiska degan. Okay, waa biyo iyo in yaroo caana iyo yaroo sokoro la isku daray. Waxa shaax lama dhaho, shaaxa biyo sokor loo cabiyosid waa. Marka naftaada ka ilaali, waxaa nafaqo lahayn. Qaas ahaan markaad isku aragtay hirig hirig in lasoo galgalay,
قلقل قلقل إيه حنون إيه إنفكشن إيه وحاث إيه عقا حنون إيه مدى حنون إيه دبر حنون إيه بلو حنون مركي لسو قلقلو إسكو سو جيسو بوغي قلن وفي عانتا إنا هاي ستد ولا لها جنال كوكو حيران بضي وحا إذا دا بوغي قلن قاتا نوحاد أركتو وحتر لقرأ راتسو هدا ذن هيلي كرين الصبر ميلا بدنا صاحب كنا هاي وأركتين أملينا أنا مركز تبوقي قل إذا سطورة فضلا شيء جبر راذي لو قد كلك الراذي واحتركي سراذي أمي وحى قرقرة تاوى وح ممري جا جلايو وهدو تنا أذيجا كيف كقعدنا سوق رحين تاذا أما سو نفق علين تاذا كربك لا أو آد بدنا وحنا كأركي ده الله يده هاي ما موي وان قاتا قدرتان أما درتان أما هب كاني ما موي مويلي جين وذا نلش شيء أنت كهرتين أمين قصب معها لكن أنت هرمون كاغو فورارا هرمون كي سو تيرينو سا هرمون كي كر سو قادو سا ليفل كي ساقا جينو سا مركا ها أنت سقادو لكن نلو شاد أنت كهرتي إدنا وحوكو غو مقصبين أوكي إن مسجا إذي سو درا قاركين و إذي لا يهي بوكين سميست قفكي إيباهانو مسج كاسا دام مقشو The choice is yours. هذا ثقافة إيجو باهنتا بوكين سميسا هذيك على إنترنت على فريسو مركو كو إمادو إن تبقى دقيسو وحي أدركتو وحكلا بح وحي حتى مقل دقيسو هذا لذا أنكو هلا دقيسو إلا تهدي خيب تاسكا هايسو قرآن كالله إسكو دبيب نفتا هذا دجي دول قادو هحناقين مسجئو أدك أنيك ها إيدوبين وحقيل إيبوك أدي مبكو قسيان بو وايو نولاش هذه قربتها اما اني الى قيل الثياب قف كلا قيل الثياب نو نيد او قيل قف نو مو بهن انو قيليو قيلده اي حناقه ايو مارت عبرك ايو وحيابه سو وخ كاغه درو حتى دفرك ايو نوعيدا سو كلا وا وخ كاغه درو ها اسو سو بن سيديدبا حدا تبر هلي كرتيد او انرجي اد وخ كو قبته هليسيد قدار راتسو ترب سارتا قاد سوق او بح قدار راتسو حدا قدار دن سو ويسي حتى بصل إيه بربروني إيه يعني إيه بامي إيه كواس إسكو سوغدو كبسر إيه وحاس إسكو سوغدو وقو إنتا سادا إسكو جرجرتو عم بولي يرن آكر ستو لك لين عكا سارت عاني قرور كاق ناك سارت عم تم عم بدنا كسوا بحيسو صبر دبيب كاقا وصبر لكن إدن النيرفس أكون نقونين آني غان النيرفس يالي يقول نقون مر مرا أركا قبر كلول كلول إنان كحال لوا مركز تي قبدها إيه صاحبك ونو صاحبك لو قيسو قلان آني غي إيه لو جنان كايلي مايا dad badan balo gambare because maba ahaba macquul qof inta waana ka dhageysino luuq iyo dhudhujino sabab waaba isoo maqashay isdijaab ku dhahayee maxaa kugu dhacay buugii qalin qaado ilaahay bari raadso wax ku roon aniga aad waxaan u jeclaa waliba markaad wixii aad u fiirsato hadday wax kuu saxan yihiin say alxamdulillaah ee inta ka bax intaas li koolkooli dad oo wax kasta u saxan yihiin waxaa jira xataa iswaala أفكر قوين ما لقيليا نو إستدجي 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 حدث إلاد أركتي ود أدباد أركتي وحبب معها الله كادو القادة دعيسو در وعن وناكسن الرادسو واتنكو غو هبوني أغو مدول بول الشيقة كو غو هبونو إسكو دودو إن شاء الله مركا عبيثين النييس إلهي إنو داوكو قدر مهي مدوا إنتاس أدو بيعد عبا إلهي داوكو قدر كرا صح marka isku aqoolo isku duduwo ee gruubyada kala markaan soo galno walaalo badan toos u arkayso oo channelkan qaarna la fadhiyaan walaalahaas kala garabso waxa aad koolkoolinaysid macaadid yartana soo celisid ma dhagahaagii ay ku dhacday in lagu yiri in maartu ugxanti ku damage ma in maartu ma xaqaldan ma adiga ka qaldan ma xaq hurdada ma xaq jirka ma ayilka ridi weysay ma la faxanuna isku aragti ma isku aragti حاجة أدونك كجوكتا إلا دينا أركتك ومهيم مرارك قارب حاجرت قبل إسدهاي حاجة أنا جوغو وحنا فقاو إياه لما لي إيه وين برهادين مركي راديين ويسو أركان عارة وذا نفقو عارة وذا قضار دير الدنيا دان لعقل كاحك تمركي مناها يستي واسو قدنا واسكشيدنا وافيقسنا إلهكو داوي مرك النفط هذا وح أقور نفط هذا وقت جلي نفط هذا تبر جلي نفط هذا أسو جيسو مدي ذاك الداد بضن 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 هدي هرمون كود علاد لغو شاك ويبقى الرعمان وحي أقر رعمي وحي لغو شاك علاد نولال أذك آهد كجرت نولال هذا النفط هذا ثقاس ونا النفقين أكل كل ناد
soo martay, waa wax aad soo martay jawaabteedii, waa hadda isku shiido, hadda iska fiiqso, hadda isdeji, hadda farax. Marka maxaan sameeyaa? Micnaheedu waa ka hadda iyo dan, hadda iyo dan. Calm yourself, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xal waa hele, waana gaari doontaa. Meeqa qofa aadi aadi aad cillada u tabanaya maantana dhagdhag ah, xooga saaro, Ilaahay ugu mahadceliyo, biyahaas aday cabayaan, Ilaahay ugu mahadceliyo, waayo mahad Ilaahay u sugnaatee. Waxaanan haysana Ilaaha na siiyo, Ilaaha noo daawo, Ilaaha noo barakeeyo. Dhammaanteenba intaas leena dhex taalo. Marka khayr badani farxada Ilaahay idinka rajeynaa maantii maalin walba meel walba adduunka joogtaan. Fadlan ha walwalin hormoonkaagu hadduu hooseeyo, hana ka walwalin xataa da-da aa jirta haddaadan aqoonin. Waxawaaye nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka lagu leeyahay adaa laguu diidaa inaad oydo, inaad naxdo, inaad kurbooto, adaa waxaa laguu tilmaamaa bal hadda iyo dan inaad isnafaqeyso. Okay, channelkaani waa channel nafaqo, waa channel waano. Nala soo fariiso, saaxiib noo noqo, nala ducee, Ilaahay nala bari. Intuu Ilaahay khayrka ku risaqo, Allah naga mid dhigo. Naftaadana hagaaji, naftaada boqor ma dhahaa, naftaada qiimee, naftaada hagaaji, naftaada deji, naftaada Allah iseeyo. Marka khayr Allah ku siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaanteen, dhammaanteen. Asxaabi waa islaama, waa idisiideyna insha allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale gabdhaha dhahaayo duqmaam waana maxaan sameeyaa. Insha allahu khayr, waxaa sameyso khayr Allah ka dhigo. Isku dadaal hadda iyo dan, hadda iyo dan. Ku sabar dantaada, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay idinka rajeynaa. Asxaabteyda qaaliga ee jecel barnaamijka caafimaadka, insha allah waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.